kaldanka ololaha doorashada madaxtooyada oo maanta ku beegnayd maalintii labaad ee xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa waxaa xarunta xisbigaasi ee magaalada Saylax isugu soo baxay taageerayaal aad u tiro badan oo dhammaantoodba ruxayay calanka halka midabka kooban ee astaanta waa xisbigaasi mucaaradka ee wadani isla markaana ay ku jeeni qaarnaayeen isu soo baxani oo ay taageerayaashu ku muujinayeen hanka ay u hayaan xisbigaasi ayaa waxaa ka hadlay dadweyne aad u tiro badan oo dhammaantood tilmaamay sifaha ay ku xusheen iyo siyaasadda ay ku raaceen xisbigaasi. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbigaasi ee heer gobol iyo weliba kuwa ololaha u qaabilsan xisbigaasi wadani gobolkan Iseleel. Wuxuu ku sifoobay inuu dadka reeraha wada degan ee walaalaha isku diro xisbiga kulmiye. Wuxuu ku sifoobay maato u dambaysay inuu asagiina shaqaalihiisii ololeeyaan oo qasab lagaga dhigo dadkii daacadda u ahaa xisbigana shaqada laga eryo ama la xidho. Waxaasoo dhan waan iska arkaynaa inuu dhibaatadaasoo dhan wado. Shalay madaxweyne ku-xigeenka ka hadlay Gaarisa wuxuu yidhi qoladani waa gob sababtoo ah wixii ay lahayd baa ka maqnaa bayna sheegan buu yidhi. Marka sidaasay goob ku noqotay war ma ninka wixiisi maqan yahay baa goba war dee ama afar qof baa diiday wiil afar qof waa kuwii dee cadaaladda wixeedu ka maqnaa diida weeyaan laba dabeer baa isgala taagan ciid baa lagu shubaa ka ciidda lola ee daadiya yaa laga iibsaa xagga dameera iskulmiya dadka waxay qaadataa ka aandaadida iyo ciidda lagu shuba waxaase wasiirkadigata. Maalintii uu daahir ayaali ka tegay wuxuu taagnaa lix boqol iyo konton kun buu taagnaa boqolka dollar maantana milyan iyo boqol buu maraya. Qabyaalada waad arkaysid maanta maxaa hele daahir ayaale kelmaddii uu kaga tegay waxay ahayd waxaan kaaga tegay siiraanyow dal mida dad mida iyo maxaa hele iyuu kaga tegay ahayd maantana maxay socotaa. Munaasabadayadii ugu horraysay xariiradan tegnay dadka waa loo cagajuglaynayey waa loo hanjabayey lacag baa la bixinayey habeenkii shan shan doollar iyo toban doollar iyo kolkol bay boqol doollar dadka siinayeen. Waxay odhanayeen waxba ma haynee dad noo soo baxee noo soo baxa ma dowlad iyadii leh ii soo baxo i taageera may jirtaa may jirtaa way dhacdaye waan u faataxaynaynaa kulmiye maxaa tihiin faataxa maxaa tidhaahdeen faataxa. Maxamed Cawaala Daahir, Hoon Cable TV, magaalada Saylax.